بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن ونكسن صاحبي الملبا دكتان كسود وادا وررك يقدم بيه سومالي دي عالمك وحلقا نوكلا دوغو براتين إناد غلا سعوتان ورباهين تا RNN سومالي تيفي قود بدا داون دونتان وحكم النقون دونا دولد سوماليا وقادة اللابا كسي درسا حيسة دا ود حيسة كنفرق البيد يد دولد دا ودمد عربتا اوور لأي أبلك سوساري حيسة دا ود حيسة سوماليا يثوبيا وررك يقدم بيه دقال علس وكا قرحاي حد كهيران قبل كاشب لدحي يسافر كعصب دالك مريكنكا وفرين وكسيدة مدحوينها سوماليا وقود بيي مدحوينها دالك مريكنكا جوي بيدن قدو بدا صوفا فاسنا عيات قداوان دونتان وراركينا عصيشي صاحبيال مغال كان شير غريا سيو غارو صاحب بدن حيث دول حيث دولد فضرهالكا سوماليا يكون فرقل بيدا يا أموغطا متكسي درسا إيادا أو طلاب هورله ay maanta qaaday dawladda dhexe ka dib markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga celiyay xilibaan sareed Maxamed Cabdulle oo ku sii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay sareed oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in saaka loo diiday in ay ka dhofto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyadoo ku sii jeeday magaalada Baydhabo waxay tilmaantay in saraakiisha amniga garoonka ay isurisa ku sameeyeen xilibanadan ayaa sidoo kale waxay shaac ka qaadeen gabi ahaanba laga reebo diyaaradii ay raaci lahayd oo ku sii jeeday deegaan doorashadeeda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa intaasi ay sii raacisay in arintan ay muujinayso beegsi gaar ah oo lagu hayo xilibanada Diglim Rifle sida ay hadalka u dhigtay. Dad aan sharci aqoonin ayaa saaka iga reebo diyaaradda xilibanada Koonfur Galbeed beegsi ayaa lagu hayaa wixii hadda ka dambeeya qorigeena ayaan la galeynaa garoonka ayay tiri xiliban sareedo Maxamed Cabdulle. Horey waxa uu jiray in garoonka sidoo kale lagu xayiray taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka ee fadhigiisu yahay Baay iyo Bakool walow markii dambe la fasaxay. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan ayaa sii horanaya xiisadda u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo oo haatan gaartay meeshii ugu xumeyd waxaana si aad ah laysugu qabtay arrinta Itoobiya kadib markii ay Koonfur Galbeed ka hortimid qorshaha Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee lama oga sida ay wax noqon doonaan. Waxaase soconaysa dadaallo ay waddo dowladda oo lagu qaboojinayo xiisadan iyadoo sidoo kale la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Baydhabo si uu soo qanciyo Cabdi Casiis Maxamed Lafdigareen. Dhinaca kale, safiirada dalalka Carabta ee fadhigooda uu yahay gudaha magaalada Muqdisho ayaa sameystay golo ay ku midaysan yihiin waxaana Muqdisho ay ku qabsadeen munaasabad ballaaran oo ay ku shaaciyeen dhismaha golahaasi cusub. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi iyadoo sidoo kalena ay goob joog ahaayeen dhammaan safiirada jaamacadda Carabta oo fadhiya gudaha Soomaaliya. Ujeedka golahan loo dhan yahay ayaa lagu sheegay mid lagu xoojinayo xiriirka wadamada Carabta iyo Soomaaliya si sare loogu qaado iskaashiga dalalka iyo Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo meesha ka hadlay ayaa ka warbixiyay muhiimadda furitaankan golahan waxa uu hoos ka xariiqay in arrintan ay gacan ka geysanayso xoojinta xiriirka ka dhexeeya safaaradaha Carabta ee dalkeena. Sidoo kale waxa uu mahadceliyay Danjiri Cabdullaahi Cali Cuteybi oo ah madaxa wakiilada jaamacadda Carabta ee Soomaaliya dadaalka uu ku bixiyay golaha laga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjiri Axmed Macalin Fiiqi ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday sida ay muhiim u tahay midnimada jaamacadda Carabta, ahmiyadda ay u leedahay Soomaaliya, iyo go'aankii ugu dambeeyay ee ay ka qaateen damaca gurcan ee Itoobiya. Axmed Macalin Fiiqi ayaa bogaadiyay dalalka Carabta sida geesinimada leh ee ay u garab istaageen Soomaaliya uguna dhiidhiyeen xadgudubka ay kula kacday Itoobiya. Soomaaliya ayaa xiriir qoto dheer la leh wadamada Carabta waxaana ay xubno ka tahay jaamacadda Carabta iyo sidoo kale ururka iskaashiga Islaamka OIC. Bal markan haddii aynu eegno Hiiraan, warar kala duwan ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ah maanta dib ugu qarxay xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kaas oo sababay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo ahaa mid aad u culus ayaa si gaar ah ugu dhacay aagga degmada Jalalaqsi waxa uuna u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ku wada sugan halkaasi. Inta la xaqiijiyay waxaa dagaalka ku dhintay ugu yaraan 3 qof halka ay ku dhaawacmeen laba kale kuwaas oo ahaa dhammaanba maleeshiyaadkii dagaalamayay. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo ku aadan xiisadan ka soo cusboonaatay halkaasi. Xiisadan ayaa haatan ah mid aad u kacsan waxaana weli soo fadhiya maleeshiyaadka diriray oo wada isuruursi
is urur siciidan sida ay noo sheegeen dadka deegaanka Hiiraan iyo shabeelada dhexe ayaa waxa marar badan ku soo laabtay dagaal beeleedyada waxana ay saameynta ugu badan ay ka soo gaadhaa dadka shacabka Si socoshada dagaalkan ayaa laga degayaa maadaama ay saameyn karaan howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Hiir Shabeelle kuwaas oo horey looga gaaray guulo waaweyn Safiirka cusub ee Soomaaliya u qaabilsan Mareykanka ayaa madaxweynaha dalkaasi waxa uu la wadaagay fariin ka socotay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa talaadadii warqada aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee dhawaan loo magacaabay dalkaasi Daahir Xasan Carab oo hore u ahaa gudoomiyaha guud ee jaamacadda Simad. Danjire Daahir Carab oo si toos ah u gudagalay shaqadiisa diblomaasiyadeed ayaa ka warbixiyay kulan uu la yeeshay Joe Biden kadib markii uu ka qabtay warqadaha aqoonsiga madaxweynaha Mareykanka maanta waa la kulanay waxaana u gudbinay warqadaha aqoonsiga oo si rasmi ah uu noogu qabtay ayuu yiri danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Washington DC sidoo kale waxa uu tilmaamay in fariin uu ka siday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo umada Soomaaliyeed uu gaarsiiyay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxaan gaarsiinay salaan aan ka wadnay umada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu yiri mar kale danjiraha cusub ee dalka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya dhinaca kale Daahir Carab oo wareysiin iyo VOA ayaa sheegay in madaxweyne Biden uu kala hadlay xiriirka labada dal isla markaana ugu mahadceliyay dowladda Mareykanka taageerideeda Soomaaliya ee dhinacyada ammaanka xuquuqul insaanka iyo bini'aadnimada iyo dhinacyada kale ee horumarinta la xiriira waxaan is wadaarsanay muhiimadda uu leeyahay xiriirka soo jireenka ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa ayuu si raaciyay waxa kale oo intaasii uu ku daray wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in Soomaaliya uu ka caawin doono sidii ay dib ugu soo kaban lahayd arrimaha nabadgelyada dhaqaalaha iyo sidoo kale tacliinta Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa waxa ka dhexeeya xiriir qoto dheer iyo iskaashi buuxa waxaana Washington ay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkii waad kala socoteen RNN Somali TV inta aynu warkan warkiisiga ku kulmi doono waxaanu idin leenahay nabadgelyo